dhismaha wadada Ceyrigaabo waxa ka socota shaqo xawliya markaan ka qiyaas qaato 4 bilood ka hor mar aan dhismaha jidka shaqo u tagay iyadoo daamirku uu saaran yahay ku dhawaad 80 km oo laamiya halka sirfeynku jidka intiisa badan uu maray arabuuxin aradhigid hagaajin iyo jabinta buuraha uu wadadu ku beegantay ayaa si xawliyo ugu socota jidka dhararan isku xira magaalooyinka Burco iyo Ceyrigaabo shaqaale badan oo reer Soomaaliland ayaa si xilkasnimo iyo wadaniyadu ay ku dheehantahay uga hawlgelaya kamera dhalinta himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ahayd in la helo wada laamiyo isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceyrigaabo shaqaalaha dhismaha wadada Ceyrigaabo ku hawlan oo shaqo maalmeedkooda wata waxa booqday wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland Mudane Cali Xasan Maxamed iyo wufud uu hoggaaminayo kala jirka deegaanka Kalma ayuu wasiirku kulan kula qaatay shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha wadada Ceyrigaabo wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa ka waramay ahmiyadda ay bulshada iyo qaranka Soomaaliland u leedahay hirgelinta dhismaha wadada Ceyrigaabo isla markaana wasiirku waxa uu amaanay shaqaalaha dhismaha wadada gacanta ku haya waxa tihiin halgamayaashii wadada marka run lagu hadlo duniduna waa taariikh taariikh bay isqoraysaa berri idinka iyo caruurtiina iyo caruurtiisu way ku faani doonaan inaa ahaydeen dadkii wadada dheere intaa laga dhisay ee ilaahay ku suurageliyey saddex faa'iido waaweyn baa ku jira midi waxa weeyaan waxaana dhisaysaa dad baa tacabiro dabada u tacabiro bridge iyo laamiyo iyo buundooyin soo dhisa wadamada wadamo kala dhisa marka idinku waxaa dhisaysaan qarankiinii dad dalkiinii baa dhisaysaan dhismaha waa waddo waa sadaqatul jaariya waa masaajid oo kale waxaa la yidhi qofka imaadatul adaa cani dariiq dhagaxaa yar oo kaleoo dadku ku turunturoonayaa ninka qofka wadada ka duwa waa iimaankii ka mid dalka horan laamiga dheer intaa la qofka dhisaya ku tabcaya saasa xasanaadkiisa iyo khayrkiisa iyo ajarkiisuba ugu soconayaan ilaa iyo intay wadadaasu dhisanta arrinka saddexaadna waxa weeyaan wax ogsanaysa dad shaqaysanaya baa tii sida dad kaleba u shaqaysanaya marka waxa aan salaam weyn oo niyadda iyo qalbiga ka soo go-day idinka sidaa oo idin soo gaadhsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waayo madaxweynuhu wadadan isagaa bilaabay iyadoo oo weligeed ba taariikhda dheer ee maxamuud aadan dheri ka sheekeynayay waxaa dowlad soo martay magac walba u bixi weligeed madaxweynihii koowaad ku dhiiraday weeye waa taariikhu ku suntan yahay sidaa awadeed buu yidhi shaqaalaha injineerada madaxda nooc kasta kala duwan ee wadada ku hawlan salaan aada u weyn iga gaadhsiin qaranku waxba idin kala hadhi maayo wadadana waxba lagala hadhi maayo halka aynu maraynaa maanta de waa Kalmac oo dhulkii ugu adkaa laamigiiba halkan 4 km inoo soo jira ilaa iyo cadaad kulaalasheedana jaygii baa sii socday jadcadii saasun bay isu daba soconaysaa insha allah sanadkan xooggeedu way naga gabagaboobi doonaa hadda ka hor wasiirka waxaa goobta ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Professor Xasan Cali Cismaan iyo oday Maxamuud Aadan Dheri iyo injineer Cabdillaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar iyo injineero kale oo ku hawlan dhismaha wadada iyagoo shaqaalaha u jeediyey hadalla bogaadin iyo dardaaran iskugu jira Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Khadar Abiib Cismaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Kalmac